xildhibaanada sharafta leh bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga oo mahadcelinayaa akhrinta labaad mulaaxadaadka ay soo sameeyeen mudane guddoomiye. Akhrinta labaad waxaa jiray soo jeedinno aan soo jeedinay annagoo xildhibaano badan ah, qodobadaasi qaybna waa ku dareen, qaybna way ka tageen. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama sharciga aan maanta rabno inaan ansixino, guddiga waxaan ka codsanaynaa inay ku daraan farqada saddexaad, qodobka shanaad oo ah howlaha hay-adda. Maalintii dhaweyd waxaan sheegnay in hay-adda howlaheeda lagu daro civil registration-ka oo ah hadday ahaan lahayd dhalashada iyo dhimashada, si xogta ay keed u noqoto oo dalkana xogtiisa. Hay-addanu wax badan bay markaasi faa'iido u yeelanaysaa haddii xogta oo dhan la keediyo. Guddigu marka waxaan rabnaa inay arrintaasi dib ugu daraan. Tan kale, qodobka kale aniga rabay waxay tahay farqada afaraad ilaa sagaalaad ee ah qodobka 18-aad. Wasaaraddu qaab iyo sibay ku soo jeedisay in isagana sida ay wasaaraddu qodobkaasi u dhigtay lagu daayo oo ahaa awoodda maareeyaha. Intaas mulaaxadaadkaasaan qabay oo horeyna waa u qabay. Marka waxaan rabaa guddiga intaanan u ansixin inay dib ugu daraan qodobadaasi, kadibna aan u ansixinno. Waa muhiim hay-addanu hay-ad aan wax badan la sugaayo weeye, oo horeyna aan u sheegnay faa'iidooyinkeeda inay wax badan ka tarayso xagga amniga iyo waxyaabo badan oo shacabka u baahan yahay adeegya. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantiin. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiimaya ammaano, ku xirnow IBS Bank.